asalaamu calaykum waraxmatulaahi wabarakaatu kulanti waaan saaxiibayaal meel walba oo adduunka aada ka joogtaan maanta waxaan idiin hayaa qiso cajiiba qisadeennu waxayna geli doontaa safar dheer min bulgaariya ilaa iyo sbein ilaa iyo dalka kuweit waddamo badan ayaan mari doonaa dhacdooyinka uu cajiibsan qisadeenu ayay dhacayaan laakiin waxaan ku qasbannahay inaan u laabano sanadki dalka kuweit waxaa ku noolaa sanadkaasi nin lagu magacaabo abu abraar abu abraar xaaskiisu waxay ahayd qof curyaan ah oo kursi ku fadhisa ama wiil jeyr kastada u taqaanaan dhanka kalena saddex caruura ayuu dhalay saddexduba waa gabdho gabadha ugu weyn waxaa lagu magacaabaa abraar waana gabadha kunyadiisa ku lamaanan abu abraar waxa uu ahaa nin ganacsadaa oo maalqabeena oo ilaahay uu hanti siiyey dhanka kalena waxa uu ahaa nin aada u jecel aathaarta iyo raadadka taariikhiga ah haddiiba uu dalxiis aadayo waxa uu doonayaa inuu booqdo magaalooyinka raadadka qadiimka ah iyo taariikhda leh ee uu madxafyada ku yaalaa wax badan ku arki karo sidaa ayuu aad u jeclaa maalin maalmaha ka mid a sannadkaasi ayuuna go-aan ku gaaray inuu aado safar dalxiisa oo uu u wado qoyskiisa xaaskiisa oo ah qofka curyaanka ah ee kursiga ku fadhisa iyo sidoo kale saddexdiisa gabdhood ay ugu weyn tahay gabadhiisa lagu magacaabo abraar abraar xiligaasi waa gabadh qaangaara oo toddobayo tobansideedy toban ilaa sagaaliyo tobankii intaa ayay da ahaan jirtaa qiyaastii waxa uu doortay inay u dalxiisaan dalka sbain gaar ahaan magaalada kordooba ama qurduba sidaad uu taqaanaan qurduba waa magaalo qadiima waa magaalo aathaar iyo raadad cajiiba taariikheed qurduba maxaa kugu soo dhacaya andalus taariikhdii islaamka daarik bin siyaad muusa bin nusayr waxaa kugu soo dhacaya furashooyinkii kutubtii culummada oo dhan waa yacni maqar islaami ah oo cajiiba run ahaantii

taariidan qof aqoonyahan oo ah murshid siyaaxi murshid siyai ayaa ada carbigalagu yirada qofkan shaqadiisu waa in adiga kuwado maadam dalxiistaykugeeyo goobaa yaaln raadadka adiimkalata timamaxan taaridood waa sidan inuku kala baro markiia halkaa tageen qofkii ugu horeeyey ee murshid siyaaxiga unoqdayuu ahaa magaranaysaan waxauu noqday wiil dhallinyara oo lagu magacaabo ahmed axmed waxau u dhashay dalka yemen waa wiil carbeed waa wiil ay ka muuqato raganimo markaad muuqaalkiisa aragto nin cajiiba dhanka kalena aqoon-yahan ku ah dhanka raadadka qadiimka ah iyo taariikhda waxauu ahaa runahaantii murshid siyaaxi ah oo aada u fiican ku fiican shaqadiisa waa nin dhallinyaraa dabcan soddonkii ayuu jiraa xiligaasi labaatany sagaal ilaa soddon qiyaastii waa adhalinyaranimadii meeshii ugu fiicneed ayuu ku jiraa haddana sidaasoo ay tahay axmed waa qof dabeecad wanaagsan qoyskan ayuu axmed dabcan bilaabay inuu la shaqeeyo oo uu u noqdo murshid siyaaxiyah waa u wadaa meelo kala duwan ayuu geeyaa abuu abraar aada ayuu uga helay wiilkii axmed aha waxa uu dareemay inuu yahay nin rega nin multasim ahoo diintiisa ku dhegan nin caqiida ahaan wanaagsan nin afkaartiisu ay cajiib yihiin nin raganimo ay ka muuqanayso hadalkiisa yani aanan ahayn nin jilajilaacsanoo hadlaya nin ragaho cod waaweyno maasha allah i arkay kadibna waxauu arkay ammaanadiisa iyo sida uu yahay nin howlka aaduu dabeecadihiisii oo dhan ayuu ka helay sikastaba ha ahaatee ayadoo xaalku uu sidaa yahay maalmihii fasaxa waa u soo dhammaaday abuu abraarna waxauu doonayaa inuu ku laabto dalka kuweit maadaama ganacsiyadiisii iyo howlihiisi iyo shirkadihiisii wixiyio dhan uu u baahan yahay inuu tago uu ka war hayo wixii abdheyda helo oouu baahan yahay waxauu go-aansaday inay laabtaan dabcan arinkaasi laabashada ah iyo in fasaxoodii uu dhammaaday waxaa aad uga xumaaday oo cariiri ku dareemay axmed sababtomaad garanaysaan axmed waxauu ka helay gabadha lagu magacaabo abraar abraar waxay ahayd gabadha curadda ah marka aad ayuu ugu helay gabadha akhlaaqdeeda iyo quruxdeeda iyo dhaqankeeda iyo guud ahaanba kadibna waxa uu dhibsanayaa qoysku inay laabtaan maadaama uu dhibsanayo axmedna uu yahay nin raga ani nin cajiiba nin aan la gamban waxa uu jecel yahay inuu sheego isla markiiba waxauu la hadlay abu abraar waxauu kuyidhi adeer waxaan doonayaa inaan si gooniga kula hadlo wxauiio maxay ha adeer waxaan doonayaa inaan aniga adigu si gooniga u wada hadalnoo gees u baxno abu abraar waxauu ku yihi dhimalan nakeen gees ay u baxeen waxa uu ku yidhi adeer dhegeyso gabadhaada lagu magacaabo abraar waan ka helay waan jeclaaday waxaan doonayaa inaad ii guuriso calaa sunnatiilaahi wa rasuulihi waxaan rabaa in aad ii guuriso waxauu ku yiidhgyso intuu qoslay abu abraar wiilkeygio horta nin dhiiran ayaa tahay nin rageed ayaana tahay dhab ahaantiina waan jeclahay ragga dhiiran oo sidaanoo kaleetaha laakiin waa inaan runta kuu sheegaa gabadhayda wiil ee dadeed dhashay ayay u doonan tahay kalaas hadda xitaa markaan imaanana halkan waxaa soomarnay meelo kala duwan oo alaabihii arooskii y wala xiriira ayaan ka shaqaynynay hadda markaan laabanana kas way aqalgel rabtaa oo arooskeeda ayaadhci raba waana ka xumahay inaad ka heshay weliba xili ay aroos isku diyaarinayso waaurdhib malahaan maaaculeysoma laa

mataqaanaa majidkan soia mataaa masjidka lagu magacaabo bani bati oo ku yaala magaalada sofiya dalka bulgaria dalka bulgaria dal qadiima laftirkiisi oo raadad badan leh oo cajiiba masjid aada u weyn ku yaa lagumagacaabo bani bati gaaahaan magaalada sofia masjidkaasi waa masjid taariikhiya waxaa disyngareyey nin lagu magacaabo sinaan oo duula cusmaaniya n desynarkeedii ahaa waxa uu u dhisanyahay nqaab masjidka keligiis wuuuyahaymadxaf u baahan murshid siyaaxi u baahan waa meel run ahaanti cajiiba waxau kuyiri magaalada sohia miyaad garanaysaa wuuaha waan maqlay laakiinse maanan tegin wuxuu ii magaaladaasi way ka raadad badan tahay qurduba mrbaahida loo qabo murshid siyaaxi marka laga hadlayo

i biya hadalk ku sheegayaa waxaa jirta gabar halkan joogta gabahaasi wau dalatay dalka bulgaria waa gabar magaalada sofia qoyskeeda ay ku nool yihiin waana gabar aada u qurux badan hadii gabadhaasi aad aragto waxaan hubaa in aad ka heli doonto w i gabahaasi waa isgarannaa arimohaoaisu baaay

runahaantii aad ayuu ula yaabay waa uu jeclaaday gabadha quruxdeeda gabar cajiiba oo maasha allah dhan walba ka quruxan ayay ahayd waa uu la hadlay abuu abraar gabadhii wuxauu kuyihi wiilkan oo sidaa iyo sidaaay taariikhdiisu tahay ka waran diyaar ma u tahay inaad guursato wuxay tiri h waxba kama qaba hadduu asagu ogol yahay kadibna asagu dabcaan hore uula soo hadlay arooskoodii ayuu halkaa ku dhigay weliba waxaii ma baxayo aanoon arooskiina dhigin qarash wuxuu ku baxayay arooskooda iyo xaafladdii iyo wixiyioo dhan waxaa lacagtaasoo dhan bixiyey abuu abraar halkaa ayaa wiilkii axmed ahaa waxa uu ku guursaday gabadhii bulgaariya u dhalatay arooskoodii ayaa dhacay markay howlahoodii dhammaadeen ayuu waxa uu ku yidhi khalaas waxaad markaan aadaysaan dalka bulgaariya gaar ahaan magaalada soofiya shaqadii aan kuu sheegay masjidkii aahaarta qadiimiga ah lahaa meeshaa ayaa tegaysaa sidaan kuula ballamay ayaad u noolaanaysaa laakiin waanku barayaa ha isku dayn inaad ijarto lambarkeygi waa kan anakaada waan hayaa waan isxiriirinnaa wuxuu yii mayo walaahi baana ku jaraynin abaalkaadana welige ma gudi karo haddii ay gabar ii dhalatana waxaan kuu sheegaa innbixi doono abraar si aan adinka liyaidinugu soo xasuusto maadaama qoys ahaanaandin jeclaaday wuiimuwiildasowiil dasana abra ayaau biinayaa abra hawan huba ar ayaau bixinaya o sidaay ku kala tageen lambaradii way kala haysteen dabcan kadib wiilkii axmed ha w soo aaday dalka bulgaariya gaar ahaan magaalada soofia isagoo wata xaaskiisii gabadhii yareyd ee bulgaariyanka ahayd ee quruxda badnayd mare mar hresay maaajidk ayu firi mjidkasoia jajaas weyaan

yacni jacayl uu qoyskiisa uqabo darteed wiilkiisa uuu bixiyay abra si uu ugu soo xasuusto ayaga waxa weliba u sheegay abuu abraar inuusan garanayn in qaab uu ugu mahad celiyo dhanka kale abuu abraar fariinta markay gaartay wuuga mahad celiyey waxauu yiri waad mahaadsan tahay kadib sa ay u wada xiriiri jireen ninkan lagu magacaabo axmed magaalada soohia ayuu iska joogay halkaa ayuu ka shaqayn jiray oo noloshiisu heer sare ayay iska ahayd balse dhowr sano uun kadib ayaa xaaskiisii gabadhii bulgaariyaanka ahaydee wiilka u dhashay wiilkiisa abra ee curadkiisa gabadhii u dhashay ayaa maalin maalmaha ka mid ah markii habeenkii la gaaray ayay fariin qortay fariintii meel uu arki karo ayay udhigtay kadibna habeenkii wayiska baxday meelay ka baxday cidna ma garanayso subaxdii xigtay markii uu fariintii akreyni waxa ku qoran wuxay kuu jiri anigu runahaantii adiga ma kaa helin mana kula noolaan karo way ugu adkaatay inaan kula noolaado sidaa darteed anigu waan iska baxay waxaan shaqo ka helay shirkad ajinabi ah wayrbmiwati waan baxayaa hakaasa aadayaa nolol cusub ayaan bilaabanayaa adna noloshaada cusub bilaabo isma naqaanowmantakadambeeya alaas gabadhii way tagtay fariinta ayuu ariyey kadibna w isidimalan baliskasug wa intassoo aabaty xitaa amed wauu diiday gurigii uu deganaa inuu marna ka guuro dhanka kalena wax ku saabsan macluumaadkiisa ama shaqadiisi ita inuu bedelo wa uu diidey w yiig b ina isoo laabato wiilkiisi yaraa ayuu la daalaadhacay noloshiisa oou korinayy wiilkii iskuul ayuu bilaabay iskuulka ayuu dhiganayy umurhiis wayisu aada maraga reebo inuiaulnoday dhankakalena madoonay inuu guursado xitaa nin sheykha oo ashari a ooculamaashr kami ayaa gabahs marhsiitwauka diidey musan dooneynin inuu guursado sidaa ayuu u shaqeynaya afariyo labaatan ka saac dhanka kalena abu abraar waxa uu soo dirayay ganacsato iyo dad kala duwan oo yani aqoon-yahano dad badan ayuu soo dirayey oouuusoo dirayay magaalada soohia isagoo kusoo xiraya axmed si ugu noqdo murshid siyaaxi kadibna uu halkaasi dhaqaale uga helo caawin dhinac walba ayuu caawinayay dabcan abu abraar wiilkan lagu magacaabo axmed axmed noloshiisu sidaa ayay iska ahayd masjidka weyn ee qadiimka ah ee lagu magacaabo baniya badjhi ayuu inta badan dadka kale tusi jiray macluumaadka iyo sidoo masjidkuu dhisaangaraynsan yahay oo xitaa axmed iskuulka uu dhiganayo wiilkiisa abra wax lacaga oo va laga maqaado wiilkiisa dabcan sababta ma garanaysaan iskuulka ayuu heshiis kula jiray oo ah marka iskuulku ay sameynayaan wax layihahdo rixla madrasiya ama rixla siyaaxiya ay ardayda u wadayaan

xagey u wadayeen laakiinse waxay keenayeen masjidka weyn ee baniya baji masjidkaasna ayaa ka shaqeeya oo murshid siyaaxiya ka ah waxaa ka ah axmed axmedna iskuulkaba xiriir ayaa kala dhexeeya dabcan wiilkan abra mauusan ogeyn meesha ardayda loo wadayo dabcan laakiinse markii sidii loo soo waday oo basaska ardayda usoo saarnaayeen masjidka agtiisa la yimid oo layihi masjidka ayaa la gelayaa ayaa waxaa uu bilaabay in uu aada u murugoodo isagoo niida kadhahaya all fadeexaddi alla fadeexadeydi mxayta sawt magaranaysaan waxa ogyahay masjidkan inuu aabihii ka shaqeeyo marka ardayda ay saxiibada yihiin mid aabihiis waa baylood mid aabihiis waa sidan mid biis w marka aabaha ayaa wax yahay nin sidaasoo maskiin oo khaadim oe nin carbeed hadana ah hadana sidaaa xitaa ardayda muuqaalkiisa hore arken marka aad ayuu u dhibsanaya arintaasi

markiiu wiilkii garaacay ayaa wuu qabsaday taleonkii wiilki yaraa bolisk ayya aabahigii muslimka ahaa ee mutashadidka ahaa ee troristka ahaa ee sidan ahaa ayaa garaacay wasameyey cil abs oriyaddiyuu i diiday waydiwak garma galbeed olisk ayaa soo baxay

sidaa sameynaya ka waran waaw marka tobansanoga hmaaaji aar sano ada kadibgasii dhiman afartaasna waa inuu saa kor ugala socdaa afar sano kadibna go-aanka wiilkiisa uu sugaa tabcan inu iska guursalakiinse maya maya wiilka awalba uu guur dartii u diiday aadka u jeclaa maanta waxa uu go-aansaday inuusan sidaa uga harin

wax kale hadi u kala hadlan uu yiahdo booliska ayanwacya iyadoo xaalku uu sidaa yahay ayaa maalin maalmaha ka mid a axmed asagoo jooga masaajidkii uu dadka dalxiisayaasha tusi jiray waxa uu yimid nin bulgariyaan ah oo nin odaya ah oo waliba nin weynoo mas-uul ah ninkaasi ayuu u noqday dacan niw degan yahay magaalada waau kala yaqaanaa dadka laakiin hadana wuxau u baahan yahay shey kasta in loo turjumo la yiagsidkan waa sidaan murshid siyaax ayuu u noqday marka ninkii ayuu wadwaday wadwaday markii dhowr saacadood ee ninka ayasagu isla socsocdeen ayaa ninkii waxba ka helay ahmed waau la yaabay ninkan ammaanadiisa iyo aqoontiisa iyo deganaantiisa iyo n markaniks aragt horey ayad k dareemysadaaqo of wanaagsan marka wuu ka helay wanaagiisa wa yii nikan maqaayadan aadayna maqaayadau geeyey asagai axmed maqaayadii kawada cunteeyeen way sheekaysteen tarikhdiisa iyo noloshiisa hore ayuu weydiiyey xaalada u hada ku sugan yahay ayuu weydiiyey ugu dambeyn si fiican ay isku barteen ninkii ayaana axmed w iwasheegay inuu kamid yahay nmaamulka shirkad qaasa oo eraboorka magaalada soohiya uqaabilsan keydinta lacagta eroboorka sofia marku meea alu yaalo eroorka agtiisa ayaa waxaa ku taala ikaikasi

nin aamin ah oo sidan hadda adigu aad tahay aa tahay dhib ma lahan shirkada ayaan shaqo kaa siinayaa ka waran wuxau yihi ok mushaarka ayuu u sheegay mushaarku waa lacag badan maasha allah waxau yihi waan ogolhay wuxuu ui waliba shirkada waxaa ka shaqeeya nin kale oo u dhashay tuunis oo carbeed ooad isfahmi doontaan oo lagu magacaabo macluul macluul ayaa shirkadda ka shaqeeya woaad isbaran doontaan adigana tarinna lagu siinaya kadibna shaqada ayaad horey ka gelaysaa nin aamina

dhallinyarada aan saaxiibada nahay ee bulgaariyanka a iyo anigu maran sheekeysanaynay awaay dahaeen ka warama di aan dhac ugeysano sirkadas aagawautaasabatirkadnarimheeduwaa arimoaada dg gudaa waa ku jira abqobanaankana waxaa joogarag kale marka hawsh way culus tahay qasnadu way xiran yihiin wax walba way adagyihiin

waxairiawaaaraba madam cid bilowgii sanadtadadcd aigkula cid ku imado oo goobtaa ha kgu imado oo a wati kula aato axmed aada u farxay mar madam wiilkiisi soo wacay wriaabwaa diyaar waan jooga imow kadiwi soo baay hirkad ayuu yimid adidgsoo geli wiilkiis waxa uu weliba soo geliyey qolkii kaamarooyinka halkaasay fariisteen oo ay ku sheekaysanayeen asaga iyo wiilkiisu waxa uu isku dayay wiilkiisa inuu madadaaliyey intay tabaraa tallaajadaha meesha shirkada cuntooyina ka buuxaa cuntooyinkii u soo bixiyey asagai wiilkiisu way wada cunteeyeen sheekada ayuu dheereynayay asagoo isdhahaya uga faa-iideysa arrintano muddo dheer adigay wiilkaadu sheekaysta dabcan wiilkiisa waa uu jecel yahay waa uu u xiisay caasi waalideenba ha ahaadee

ninkii macluul ahaa iyo gabadhii saaxiibadiisa ahayd labadaba way geeriyoodeen laakiin keliya waxaa noolaaday axmed axmed ilaahay cumri dheer ayuu u qorayoo rasaasta xabad u xabadka uga dhuftay toos ugumaysan dhicin meel darafa ayy uga dhacday xubnaha muhiimkana kamaysan dhaawicin dhulka ayuu ku dhacay nafta ayaa ku jirta asagoo weliba naftu ay ku jirto oo hadli kara oo laakiinse aan nuuxsan karin ayuu arkay wiilkiisa oo sanduuqba mar isutay inu furo oo dadaal bixinaya sababtoo ah albaabka ayaa ku xirmaya digniin ayuuna diraya bdgana hadii albaabku u furnaado oo aan la xirin albaabka asnada keydka lacagta diniin diroormmldirarboorka so marka wiilkiisa wuuu is leeyahay amay wiilkaa meesha ku xirantaa oo fariin la diraa booliisku u kor imaadaano la qabtaa intuu iska dabawareegayo waana ma dhaqaaqi karo rasaasa kutamr magaransa dahay yaa abra degdeg abra isbobsi abra is-dedejiayudaa asoo -so, diidan in wiilkiisa la ato wiilkiissgadily bk yani, iyo aakssaiibadi -e dilay oo waaasoo dhan sameeyey

gudaha waxay kaamarooyinaha waybadansan yihiinba keliya hal kaamaro bannaanka aha jirtay kaamaraduna gaariga ay qeybta kore ka qabanaysaa wax kale loo jeeda iyo wiil ordayo meesha maraya wax kaloo ay qabanayso ma jiraan wejiyada xitaa si fiican looguma jeedo wax lagu aqoonsanayo looma jeedo markii ugu horreysayba waxay arkeen in macluul iyo gabadhii saaxiibadiiseed ay geeriyoodeen laakiin axmed weli uu nool yahay axmed ayay soo qaadeen isbitaal ayaa la geeyey argaar degdega ayaa loo sameeye dabca waauu badbaaday amed laakiinse axmed waa la tuhunsanaha kooaadada kligi ayaa eedaysansbabt w kalma amed aga aw yii aniga ayaa ah qofka fuliyey hawlgalkan tuogasada ah aniga ayaa fuliyey ayuu yii laakin waxau yii lagama yaabo inaan idin sheego dadkii howlgalkan igula jiray ee baxsaday waxana sheegay in asaga iyo qof kale ay iskula jireen kadibna waau yii qofkaasi anisagmarkii aan dilka geysanay kadib walibuu dilka aaa gacantyda ku geystay oo amaanaan anigaaydilay macluul iyo saaiibadii wuuuii markaas kadib ayaan lacagtii isku fahmi weynay kadina rasaas ayuu gudhuftay inu dilyo isutyey kalaakiin qofkaas ma sheegayo hadaad idilaadili kartan addss wa doontaan igu sameya ada idiladaddoontan ainlagama yaabo wax kastoo dhaca inaan sheego

iyo qalab kale oo aalia waliba saacadaasi ciyaaryahan tayniska ciyaaro oo caana oo bulgaaria dhashay ayaa hadiad aaa odoon sii rabay xaflad dhowaandhc abtay oo aroboork a aban rabeen oo wa lagu dahafurayey marka waa saacad iyo qalab kale itaa oo qaaliya oo dhammaantood arimo muhiim a kalahaayeen waay gaareysa lacagtaas

xabsi ay ku jiraan ayaa la geeyey xabsigaasi ayuu ku noolaaday dabcan waxaa uu xabsigaasi ugu noolaaday si aan caadiyeyn nolol ciqaaba maxaabiistu ay garaacayaan ay xadgudubyo kala duwan u geysanayaan asagoo nolosha ay ku dhibayaan run ahaantii awilna dhaawac ahaa ayaa labo sano markii uu ku jiray kudhowaad ama hal sano iyo jajab adigo qiyaastii markii la gaaray sannadkii laba kun toban iyo sideedii markii la gaaray

ka warama haye ayuy ku dhaheen qoyskiisi ayuu soo kaxeeyey waxa uu keenay dalka bulgaariya magaalada soohia halkaa markiiuu qoyski keenay waxauu bilaabay inuu axmed baadigoobo axmed gurigiisi laga mahelayo meel kasta laga mahelayo meel kastauu ka baadigoobay laakiin waa waayey ilaa ugu dambeyn loo sheegay in axmed uu yani faldembiyeed qoorta la galay la xiriira shirkad uu u shaqaynayeyaye

hadiiba laagtalee bixinyso adu ugu dambeynkiisw jiitamaba w iska baxay au abraa o qoyskiisawaday daweyu aabtayaatrkisadcaafimaad daa ysoo wajaday auiaga aabtaytaal ikdas wamarsi arinksi loo waday ugu dambeyn waxay ku guuleysteen qareemadii inay axmed nin beri ah ka dhigaan

subaxdii markii lasoo kacayba waxaa u yimid dadkii meesha ka warhay cuntadlasiwaaylam markgu yimamed ameydamed markii laogaad meyd yaay arinkii shirkadii qareemadu dhammaantood qareemadiioo dhan wax walba saxaafadi marsiiyeen cirka ayaa lagu shareeray sheekadii yaa dilay maafiya aadisayontadhacday waaylaalajoogaaya uhmay amarooyil eego saamarkii kaamarooyinka la eegay xalay meeshuu seexday ayuu kasoo kacay iyadoon qofna uusan u imaanin keliya wax dhacay ma jiraane waxaa dhacday oo keliya in uu geeriyooday maadaama cariiri badan uu dareemayay xanuunsanaa dhibaatooyin badan iyo murug iyo stress ayuu u geeriyooday halka ayuu ku geeriyooday khabarkii ayaa ugu dambeyn waxaa uu gaaray abuu abraar abuu abraar waa uu iska murugooday aad ayuu arintaasi uga murugooday waxuna abuu abraar laftirkiisu geeriyooday labo sano ka hor bilowgdabayaaadedi xiliga ayuu geeriyooday abuuabraar laftirkiissaguna dhank kale wiilkii abra ahaa lama helin oo asaga iyo wiilal shiishaaniyiin a iy kuwo kalo bulgaariyiin oo saxiibay ahaayeenba way isla baxsadeen oo dalka bulgaariya way ka baxsadeen waxayna aadeen wadamo kale lmikaa wadamadaas kale ay joogaan dabca aqoonsiyo kale ayy ku joogaan mana la hayo qisadii xanuunka badneed weliba aad ku xanuunka badneed marka loo eego abu abraar iyo dhanka kale axmed halkaa ayay ku eeg tahay saaxiibayaal aada ayaan qisada usoo kokoobay -ko sababto ah habeen hor ayaan qiso waaa soo geliyey hal sa iyo afartan aqiqo soconays markawaaas lahaa mar kale ha ugu diran bal hal sac inaad ka dhigto -e iskuday